magaalada Hargeysa waxaa ka socda wadooyin la dhisayo iyo wadooyin dib u habeyn lagu sameynayo oo dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada ka kooban xaafadaheeda iyo suuqyadeeda. Wadadani waa mid ka mid ah wadooyinka la dhisayo ee ku yaala suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhanka garoonka Timcade ama hay'adda Bisha Cas dabadeeda. Marka wadadan ma ahaan jirin wado baabuur badan ay marto, waxay iska ahayd wado ay dadku maraan baabuur uu maro doonaya ama degdegaya oo ka dhextuur ama dhextuur sameynaya. Marka halkan dad badan baa deganaan jiray oo ganacsi iyo meherada iyo jiingada iyo waxba ku yaali jiray. Marka waa laga qaaday imika, waxaynu maraynaa tog dheer halkan biyo badan baa mara oo marku roobku da-o daad badan baa halkan soo mara. Inkastoo buundooyin hore ku yaaleen, haddana waxaa lagu sii samayn doonaa casriyeyn iyo dib u habeyn. Maasha allah, wadadani waa wadadii tegeysay ama daba maraysay dhakhtarka weyn, iyadana dib ayaa loo dhisi doonaa. Meelaha ay biyuhu marayaana casriyeyn iyo hagaajin iyo buundooyin cusub ayaa insha allah lagu samayn doonaa. Maasha allah, wadada baabuur ma marayso, waayo maadaama oo dhisma ka socdo wadada, dhinacyada ayaa laga xidhay. Marka baabuur hadda ma marayso, dad unbaa maraya. Maasha allah, halkani waa buundo dhakhtarka weyn halkiisa dambe marta, oo marku roobku da-o biyo badan soo maraan. Iyadana casriyeyn iyo dib u dhis ayaa lagu sameyn doonaa insha allah. Insha allah, shaqa ka socoto halkan. Meeshaan marayo waan jeclaystay in aan idin tuso horumarka wadanka iyo wixii ku cusub. Insha allah, waxaa jira biyo iyo qasabadooyin iyo dhuumo biyuhu ay maraan oo wadada hoos mara marka la sameynayay, kuwaasaa la furay si ayna dhaawac u gaarin ama loo bedelo oo meel kale loogu bedelo. Sidoo kale halkani waa wadada idaacadda oo mar hore la dhisay oo la dhammaystiray. Waxaa u dhintaa qurxin iyo dhir in lagu beero agagaarka wadada, dhinacyada dadku marayaan la sameeyo, iyadana dib u casriyeyn iyo sameyntii iyo hawshii ayaa ka socota in wadada dhir lagu beero iyo in dhinacyada wadada la marayo loo sameeyo meeshii ay dadku marayeen ama meeshii biyuhu marayeen. Marka taasna shaqadii lagu socotaa maasha allah. Halkani waa halkii labada haad u dhexaysay oo la doonayo in dhir lagu beero oo la qurxiyo. Maasha allah, halkanaa lagu beeri doonaa. Halkan berigii hore dad ayaa deganaa oo ku ganacsan jiray, laakiin maasha allah hadda dadkii waa laga iyey meeshii. Wadadii xidhman jirtay iyo baabuurtii meesha dhigan jirtay iyo waxyaabihii culayska dhulka ku keenayay wadada marayana dowladdu way ka qaaday. Maasha allah, shaqo wanaagsan ayaa ka muuqata wadadan iyo wadooyin kale oo badan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wadadii way weynaatay, baarkan baa la helayaa, wadadu ma xidhmanayso, maadaama wadadii weynaatay oo baabuurta si dhaafi karaan. Dadkii baa helay iyaguna meel ay maraan. Bilicdii magaaladaa soo baxday. Halkan oo kale iyadana dhir baa lagu beeray oo shoog baa lagu xiray, maadaama oo dadku jecelyihiin inay meesha ku ganacsadaan oo meel boolada tahay. Markaasaan loogu safaadin baa lagu xiday shabag baa lagu xiday, dhirna waa lagu beeray. Waxyaabihii dadku u baahnaayeenna waa la soo dhigay,
ما شاء الله. halkan waa suuqi gubanimo yaa soo tidnaa kale sanan hadduka aan xij lahayn dadku sanoo kale ugu ganacsan lahaayeen oo fiisan lahaayeen si ay nabay xasiis ku noqon oo ayaa soo gala lagu xidhay dhagaxaantan insha Allah waxaan rajaynayaa lagu sameynayo dhinacyada wadada si biyaha iyo dadka maraya aanay wadada ku yeelin insha Allah صعبت دمانتين أبنى السلام يا خير بلما إميري تشيني يا وإنو مركة ليو مغالكة ليه هل يا أبنى السلام يا السلام عليكم